ee aan star wanaagsan ka waxa uu ka qayb geli doonaa sida aad jeertayba madasha shacabka oo la wadaagayo dabcan qorshihiisa ku aadan howlgalada ka socda dalka ugu muhiimsan yihiin xoreynta deegaanada shacabka ayaa su'aalo weydiin doona waana su'aalihii labaad oo tan iyo markii madaxweynaha la doortay si official loo weydiiyo oo dabcan isaguna uga qayb galo madal dood iyo sidoo kale bandhig su'aaleed iyo noocaas oo kaleetaa marka madaxweynaha waxa uu ka jawaabi doonaa su'aalaha ay weydiinayaan shacabka kuwaas oo inta ugu badan ay yihiin qorshihiisa labaad halganka xoreynta dalka gaar ahaan galmudug waxyaabaha u qabsoomay ayuu sidoo kale madaxweynuhu ka jawaabi doonaa muddada uu ku sugnaa dhuusmareeb iyo sidoo kale qorshaha howlgalka oo dhowaan uu ka heli doono deegaanada galmudug shuruudaha ay marayaan maxay yihiin dadkaas madaxweynaha su'aalaha weydiinaya cabdistaaru dadka su'aalaha madaxweynaha weydiiya waa madal doodeed loo qabtay oo si kulan ah madaxweynuhu loogu dabcan fariinta loogu gudbiyey oo fadhici doonaa madaxtooyada waxaa sidoo kale shacabku ay madaxweynaha su'aalaha ka weydiin doonaan oo ugu muhiimsan tahay in ay kulankooda uga qayb galaan su'aala weydiinta kuwaas oo waxaa waaye madaxweynuhuna uu uga jawaabi doono marka sida dabcan qaabka loo marayo waa in madaxweynaha fariinta loo gudbiyo madaxweynuhuna uu aqbalo kadibna la qabanqaabiyo kulanka sidaasina dadweynuhu uga qayb galaan su'aalaha weydiinaya madaxweynaha waa tahay dhinaca kale intay marayaan howlgalladii ka socday gobolka gaar ahaan qorshihii lagu qaban lahaa degmada ceelbuur qorshihii lagu qaban lahaa degmada ceelbuur abaabulkiisa iyo sidoo kale diyaargarowgiisa ayaa socda waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda in tallaabooyin waaweyn la qaado madaxweynuhu waxa uu wadaa isku dibridka ciidamada qalabka sidiyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isgarabsanaya waxaa la diyaariyey dhammaan agabkii loogu diyaargaroobi lahaa howlgalka dhowaan la filayo inuu ka bilowdo deegaanada ceelbuur galhareer iyo sidoo kale deegaano kale oo badan oo ay ku sugan yihiin al-shabaab waxaa dabcan la arkayey in loo diyaarinayo ciidamada staadkooda iyo sidoo kale qalabka agabka caafimaadka oo shalayda kasoo degay magaalada dhuusamaheed marka diyaargarowgu waxa uu ku jiraa waqtigii ugu dambeeyey amaba maalmihii ugu dambeeyey oo la dareemayo in waxaa waaye dhaqdhaqaaqu uu isisoo tarayo